madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle door intee leeg ayuu ku leeyahay xisadda magaalada Laas Caanood ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyay. Maxaynu ku ogaan karnaa qorshaha uu dejiyay ee ay Soomaaliland ku helayso aqoonsi caalami ah? Weerihi diblomaasiyadeed ee uu dhawaan ku sheegay dawladda Muqdisho ka jirta inuu saaxiib la yahay sida oo kalena midnimada Soomaaliya taageersan yahay muxuu ka dhignaa? warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobo ku aadan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo doorka uu ku leeyahay siyaasadda Soomaalida. dhowaan ayuun bay ahayd madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii uu bixiyey waraysi diblomaasiyadeysan oo ay dadka reer Soomaaliland si weyn uga dideen, kaasi oo uu ku sheegay inuu taageersan yahay midnimada dhulahaaneed ee labadii gobol ee midoobe ee Soomaaliya la isku odhan jiray, sidoo oo kalena uu saaxiib la yahay dowladda Muqdisho ka dhisan, taasi oo aanu marnaba xagaldaacin ku keenin iyo inuu dowlad madax bannaan oo kale ka dhinac dhiso. madaxweyne Geelle oo si wanaagsan u garanaya meesha uu aqoonsiga Soomaaliland caalamiga ahi ku maqan yahay ayaa waqtigan xaadirka ah halkaa diiradda ku haya, waxaana uu dadaal iyo juhdi weyn ku bixinayaa sidii Soomaaliland iyo Soomaaliya u xallin lahaayeen muranka dhinaca madax bannaanida ee ka dhexeeya. kani oo soo jiray 30 sannadood ee ugu dambeeyay waqtigan xaadirka ana ay lagama maarmaan tahay in miiska wadahadalka lagaga heshiiyo, iyadoo Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay midoobeen 1960 shuruud la'aana waqtigan xaadirka ana, sidii ay wax u kala goosanayaan waqtigan xaadirka ana u noqon lahaayeen laba dowladood oo walaal ah oo Soomaaliya sida oo kale geeska Afrika ku wada yaal. dowladda Soomaaliya ee xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u fahantay in Soomaaliland muranka madax bannaanida ee kala dhexeeya ay soo gebagabayso, taasi oo helitaanka aqoonsiga caalamiga ah ee Soomaaliland ay dan weyni ugu jirto dowladda Soomaaliya ee waqtigan xaadirka ah uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. si weynna waxaa arrintaasi u dardargelinaya madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana loo magacaabay ergey gaar oo arrintaasi qaabilsan, halka ay Soomaaliland u magacowday waayo arag siyaasadeed oo garanaya aqoonsiga iyo sida oo kale Soomaalilandnimadu waxa ay tahay adna aadan Ismaaciil. tanina waxa ay u muuqataa mid midho dhalaysa oo Soomaaliland iyo Soomaaliya uu ku soo gebagaboobayo muranka dhinaca madax bannaanida ah ee u dhexeeya. madaxweyne Geelle ayaa door lixaadle ka qaadanayay dhacdada magaalada Laas Caanood dejinteeda iyo nabadgelyo ku soo celinteeda. inkastoo si weyn ay ugu eedeynayeen dad gaari inuu dabka ku sii shidayo, hase yeeshee dhexdhexaadin iyo isku soo dhoweyn ayuu ku dadaalayay iyo dhinacyadu inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. madaxweyne Geelle ayaa Soomaaliland si weyn isku garab taagay 2023 midnimadeeda iyo wadajirkeedana ka shaqaynaya waqtigan xaadirka, iyo inay noqoto dowlad madax bannaan oo wax la qaybsata dowladaha geeska Afrika aqoonsi caalamiyana hesha. dadaalkan oo waqtigan xaadirka ah midho dhalkiisii uu dhow yahay ayaana u muuqda in muranka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya dhinaca madax bannaanidu uu ku soo gebagabobayo. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.